aşağıda. Malladama donne. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب المركز السعودي وهذا كل أنت وعنا وناكسن ما أنت وحربنا كهل برنامج أصحاب ذن السعودي ديانو لحري أرما تراجسكا يو جوارد ووين يو شرودها لجر هوا يو قف كسيد قاري أكويل لها مركز وحنا كشة كيسنا برنامج كاس إلى السعودة مركز سعود وهذا مركز وحنا كاودا ينسكو ديانا كجوابه okay marka la soo dhawaado in ma yahay hadaan wax yar ka taabtaa arimaha la xiriira trackiska oo dad fara badan ay aad iyo aad u daneenayaan saddex xibir isku dumis waxaan isku deenaa bal wax hoogaa ka ogaado inkastoo sidaan radaan in ogaan dhamaan warbixinta balse wax yar oo quick information ayaan idin la wadaagayaa arimaha trackiska la xiriira dadkii xiisaha u qabay marka at least ay wax hoogaa ka heli karaan marka kuwa track marka rabtay inaa wado shuruudda kooda laga rabo waxay tahay dalkan Canada inta badan goboladiisa 18 sano inaad jirtid ugu yaraan gobolada qaybta 19 ayaa laga rabaa inay ugu yartahay da'da kuwaad marka soo dhameystirtid step labaad wuxuu noqonayaa shuruudda labaad waxay noqonaysaa inaad iskuulkii tagto iskuulka markaad barato waxaa laga rabaa inaad qaadato tababar 103 saac iyo waxa ku sheegeen 103.5 hour bay ku sheegeen waa 103 saac iyo bar tababar laga rabaa oo u dhiganta bay dhahayn 36 saacadood oo klaaska lagu baranaa iskuulka dhexdiisa 17 saacadood oo ah meesha iskuulka lagu qaato klaaska practical-ka lagu qaato iyo 10 saacadood aad wadaysid gaariga ayaad maraysaa markaad inta marto waxaa laga rabaa sidoo kale inaad qaadato tababar ay yiraahdaan waxay dhahaan waxay u yaqaanaan airbrig endorsement ay dhahaan waa in aad qaadato tababarkaas oo ah tababar lagu baraayo sidoo qofku u wadi lahaa gaari isticmaala air brake waxa dhahan brake wuxuu kala yahay kuwa shidaa isticmaala saliida iyo kuwa kale oo naqaska isticmaala soo marka in tababar gaar aad u qaadato kuwaas oo hawada naqaska isticmaala ayaa laga rabaa oo khasab oo laysinkaaga ay ku soo baxdo kaas marka tababarkaas lagaaga baahanyahay oo isagana ah 8 saacadood iyo bar ah 6 saacadood iyo bar waxa la yiri waxaad qaadanaysaa 10 kaad qaadanaysaa oo air brake laba saacna practical ayaa sameynaysa oo adiga iskuulka lagu tijaabinaya
marka aad intaas soo qaadato tababarkii ka soo dhamaato qiyaasti waxay ku sheegeen hal bil ilaa laba bil ayuu kuugu dhammaan karaa tababarkaas lacagtiisana waxay ku sheegeen 3,000 ilaa 10,000 u dhexeysa tababarka markaas kadib ayaad waxaad samaysaa tagaysaa imtixaan ayaad lagaa qaadayaa oo knowledge test ayaa lagaa qaadayaa knowledge testiga markii aad samayso practical test baa laga qaadaa knowledge test waxa way sidaa u taqaano sharciyada iyo ruleska gawaarida commercial driving ka south garanaysa laga rabaa aad badanaaba ku soo qaadatay iskuulka ayaad ku qaadanaysa oo waxa soo dhan ku baraya markaad qaadato marka lagu baro lagu imtixaamo waxa la yiraahdo knowledge testiga aad qaadato waxay ku diraan practical test ayaa lagu diraa oo test oo wadada aad driving ka laga qaadayo baad isagana sameeyaysa dawladda ayaa iska leh oo practical waxa laga qaadaya testiga hadii aad ku soo baaso marka waxa lagu siinayaa class 1 waxay dhahaan waa commercial driving inaad wadi karto gaariga waaweyn oo commercial ka mushaharkiisa waxay ku sheegeen average kiisa 22 saacadii ilaa iyo $30 ayay u dhaxeyn kartaa waditaanka gaariga hadii aad qaadato damo aad sii joogto kambaniga la sii joogto waxa la dhahay way ka mushaar badanaysaa qofka cusub iyo qofka ayaama joogay uu kala mushaar badanayaa mushaarkiisana waa intaas waxaa laga qaadaya marka imtixaanka markaad aado waxaa khasab inaad ku soo baaso sidoo kale indhaha imtixaan indhaha oo baaritaan indhaha in laga qaado indhaha waa inay fiican yihiin waa in la hubiyo waxaa laga qaadaya imtixaan indhaha oo la testi baa laga sameynaysaa hadii marka aad testiga ku baasto waxa lagu diraa practical laakiin waxa ka horeysa inaad testiga indhaha aad marto adoo aan indhaha la hubin gaariga laguma saarayo oo wadada laguma saarayo waa mid kale sidoo kale waxaa khasaba ay ku weydiinayaan inaad samayso waxa la yiraahdo fitness medical fitness report inaad keento waa caafimaadkaaga guud inuu saxan yahay oo okay aad tahay report ayaa waxaa ka soo qaadanaysaa dhakhtarkaaga ayaa waxa baaritaan kugu sameynaya wuxuu soo qiimeynayaa xaaladaadu uu report ka soo diyaarinayaa inaad tahay qof caafimaadkiisa okay yahay oo wax wadi kara gaariga weyn iyo inaadan ahayn ayuu report ka soo seynaa marka imtixaanka intaada galin waxay ku weydiinayaan inaad warqadii caafimaadka wadato iyo inaad wadato warqadii indhaha oo lagaaga qaaday resultskiisa inaad wadato intaasna waa kaas maxaana kaloo xusin ha waxa xusid mudan waxa dhaheen hadii gaariga aad wadeysid u yahay magaalada gudaheeda gawaarida ka shaqeysa kuwa sida kuwa u jeedaan kada meelahan marmaraya iyo haddaad aadaysid banaanka magaalada ka aadaysid mushaarku wuu kala badanayaa macnaha waxa waaye qofkii gawaarida magaalada ka baxsan ama gobollada ama dalalka sagaal gooshaya aadaya oo wadaya uu ka mushaar badan yahay gawaarida localka laakiin waxaad ku khasbanaanaysaa muddo ayaad ka maqnaan kartaa reerkaagii ama gurigaagii usbuucyo ayaa laga yaabaa inaad ka maqnaato ood banaanka wareegayso meeshaada aad wax ku karsanaysid wax ku cunaysid aad seexanaysid oo aadanba arkaynin xaafad iyo nasashaba daas waa uga mushaar badan yahay wayna ku weydiinayaan marka aad shaqada lagu siinayo diyaar mota inaad banaanka aadid oo aad magaalada ka baxdo oo aad wadid gawaarida oo long distancega ah haddii aad haa tiraahdo okay intii trip lagu diro ayaad mushaharka ku helaysaa haddii aad aad tiraahdo mayana kuwa waxay ku dhibaan only localka oo magaalada keliya isaga gooshaya aan meel kale aadayn oo macnaheeda taa waad ka mushaar yaraanaysaa qofka banaanka aadaya intaas waxaan umalanaya waxyaabaha ugu waaweyn waa quick video waaye iyadoo dhammaystiran insha allah wax xog intaan ka badanna mar kale ayaan soo diyaarin doonaa balse su-aalaha ugu waaweyn ayaan isweydiiyey oon rabay inaan jawaab degdega ka bixiyo oo ah inta saacadood oo tababar aan baran karo iyo inta lacag igaga bixi karta iyo intaan mushahar ka rajayn karo waxayna noqotay waxaad baranaysaa tababar u dhexeeya hal 103 saacadood ah iyo bar waliba iyo 8 saacadood iyo bar oo air break aad baranaysid markaa intaa baratid imtixaan baad tegaysaa imtixaanka intaadan tegin waxaa lagu weydiinayaa warqadii caafimaadkaaga inuu fit yahay inaad keento ribootkii sidoo kale inaad keento warqadii indhahaaga oo visionkaaga inuu okay yahay intaa markaad keento imtixaanka practicalka ayaa lagaa qaadayaa da-daadina waa inaysan ka yaraan 18 sano waa inaysan ka yaraan markaa kadib intaad ku soo baasto waxaad aadaysaa waxa la yidhaahdo kambaniyaasha shaqada bixiya
oo kuwa localka iyo kuwa banaanka aad aad raasin kartaa kuwa magaaladinka isaga goosha waxan kala ku daraya intan wax barbaaray arkay hadii aad aad gawaarida si fiican u taqaanido aad dibadda joogtido aadan joogin kan aad rabto inaad banaanka ka soo dalbato fursad waxa haysata gobolada dadkoodu yaryihiin oo Atlantic ku yaala oo barnaamijka iska leh waxa la yiraahdo Atlantic Immigration Pilot Program ka iska leh aan habeen oo ka hadlayay shirkadaha degan goboladaas waxay u baahan yihiin dad ayay banaanka ka aqbalaan oo darawala ah oo ka imaada adduunka kale ka imaada hadii marka xiiseynaysaa inaad adoo banaanka jooga inaad soo dalbato goboladaas way ku fududahay inay ku siiyaan fiisa shaqo adigoo darawal ah oo gaarigaas wadaaya hadii aad leedmo fiiri marka barnaamijyada Atlantic Immigration Pilot kaas fiiri waxaa laga yaabaa jaanis ay inay kugu siiyaan hadaa soo dalbato aadna cadeynti keento inaad soo wada jirto practical ah haysato fiican inay fiisa shaqo oo aad ku qaadato darawal ku noqoto inay ku soo diraan ayaa laga yaabaa barnaamijka fiiri marka gobolada kale badanaa waxay dhaheen way adag tahay inta in shaqaale banaanka ka imaado oo darawaliina inay raasadaan maadaama dadkoodu badan yihiin dad badan oo local la heli karo laakiin gobolada ayaa aad u xiiseeya gobolada Atlantic-ka ku yaala oo bariga Canada ku yaala Princess Edward Island iyo meesha dhahayaan New Brunswick iyo Nova Scotia iyo Newfoundland and Labrador meelaha ay dhahayaan oo barnaamijka Atlantic ka jiro ayaa aad u xiiseeya dadka badanaa waxay soo qaataan dadka India iyo Bangladesh ka imaada ayaa aad u soo dalbada barnaamijka soo marka hadii aad Soomaali tahay laftirkaaga aadna cadeyn karto inaad darawal soo ahayd gawaarida wada jiray license-kaaga iyo waxyaabaha iyo khibradaada aad tusto kabacdi waad awoodi kartaa marka inaad soo dalbato fiisa darawalnima easy way marka how do you malan kaasna insha Allah intaas waa quick information waaye iyadoo dhameystiran insha Allah waan heli doonaa markii xogta inta badan aan rabo inay ii soo dhameystiranto insha Allah waan idin la soo wadaagi doonaa wixii shaalo kale aad qabtaan arrimaha la xiriirana fadlan isoo weydiiya aad ayaan kaga mahad celinayaa mar kale soo dhawaad khairaad idin rajaynayaa kulanti wacan wanaagsan waayo mar kale bye Right, we could have, okay?